dabkan ka kacay suuqa weyn ee bakaaraha ayaa waxa uu geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed, waana dabkii ugu weynaa ee noocan oo kale ah ee ka dhaca suuqa bakaaro. Goobtan aad arkaysaan waa goob gebi ahaanba ganacsi ah, waxaa ku jiray hanti aad u badan oo ay lahaayeen bulsho badan oo Soomaaliyeed, waxaana qayb ka qaatay demdemisyo gaar loo leeyahay iyo kuwa gobolka Banaadir. Waa kuwan dadkii ku lahaa ganacsiga oo hantidoodu meesha ku gubatay oo la hadlay telefishinka Star iyaga oo ku hawlan deminta dabka. Xag Ilaahay aloo gacma horsado, xag Ilaahay aloo sabro, ka kale ma adadnaan waa, waxaan la koobi karin waa nimba sidii uu hantidu u lahay uu kala khasaare badan yahay. Mid ka mid ah madaxda demdemisyada gobolka ayaa isna u sheegay Star TV wixii uu arkay iyo qaabka ay u damiyeen. Banaadir dabkan sida aad la socotaanba wuxuu bilowday saakii aroortii 9 saacadood, waxaana lagu soo wargeliyay inuu dabkan uu ka dhashay sababaha dhalay uu ahaa koronto. Si degdeg ah ayaa ugu soo jawaabnay ilaa saaki ilaa haddana baaxadda iyo khasaaraha uu geystay dabkan waa ujeedaan. Waxaa mahad ballaaran aan u celinayaa shaqaalaha gudmadka degdega, madaxa qaybta dabdamiska. Taliyaha booliska ee Soomaaliya Jeneraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa isna dhankiisa la hadlay saxaafadda isaga oo ka warbixiyay khasaaraha ka dhashay dabkan, mid nafeed iyo mid hantiyadeedba. Dhibka meeshaan ka dhacay ee suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho oo runtii xalay saaki waa berigii markay saacaddu ahayd 4:00 salaadda subax ka hor uu dab qabsaday, gaar ahaan qaybta loo yaqaano suuq Khaliifa oo runtii dab aad u xoog badan ahaa. Dadaal badan oo ay muujiyeen dabdamiska gobolka Banaadir iyo booliiska, dhammaan ciidamada amniga oo soo gurmaday, kuwa nabad sugidda iyo kuwa booliiska, ilaa intaan ku howlanaa waxaan rabnaa inaan halkan aan uga tacsiyano ummadda Soomaaliyeed hantidii ku burburtay suuqa oo runtii aad iyo aad hanti adduunye ahayd oo burbur xoog leh soo gaaray. Ilaa iyo hadda inta lahaayo geerida ilaa 2 qof ayaa la qiyaasaa inay dabku wax ku noqdeen. Khasaaraha weli lama soo ururin, waa warkii hor u dhaca ahaa. Marka dad badan oo ganacsatada way nagala qayb qaateen xakamaynta, waayo markii dab dhaco runtii qof walba wuxuu u soo orday inuu hantidiisa badbaadsado. Ciidamadii amniga sugay waxaa dhib ku noqday in ay kala maareeyaan habkii lagu damin lahaa, dabka lagu joojin lahaa, iyo habkii lagu difaaci lahaa hantida dadka leh. Marka runtii waxaan rajaynaynaa in goor dhow la soo gabagabeeyo. Ugu dambeyntii, taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliya Jeneraal Gaafow ayaa ka mid ahaa madaxdii goobta timid, isagoo oo sheegay in uu fariin uga wado madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo sheegay in ay u kuurgelayeen khasaaraha halkan ka dhashay. iyo gaarsiiya khasaaraha sidan aad u xumahay in dowladdu waxay ka qaban kartay ka qaban doonto, hadday ahaalahayd jidadkoo la furo, iyo hadday ahaalahayd in la wacyigeliyo ganacsatada, iyo hadday ahaalahayd sidii ganacsatada iyo ciidamada amniga isloogada shaqayn lahayd. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.